waxaan garanayaa innagoo intaanu burco ka soo baxnay berbera usoo soconna waqtigii safarkuna soo dhow yahayba ayaan ka leexanay laamiga oo baabuur baan iska wadanaa oo baabuurtan yar ee bikaabka ah dabadeedna waxaan ku leexanay duurka meesha markaa neef baanu wadanaa meeshay neef ku qaleen niman ribaadi oo khatar ahayeen meeshaa neefka ku solanaynay halkaasaanu markaa degnay duurkii waa meel hawd aho oo dad waa ka soo leexan nin baa duhurkii waqtigii salaadii duhurku soo dhow yahay wuu xaggaa nagaga soo baxay waan ugu soo leexday waana salaamay waa salaamnay wuxuu yidhi neefaf geelo iga lumay baa raadinayay buu yidhi waana rabaadiya haye kaalayna la tuko weligayba ma tukan buu yidhi weligayba maana tukan subxaan allah waan ana la farijta waxaan maxaa u tukan weydayo haddii la ima sheegin weligayba salaadii ma sheegin haddaan warwaraystayba iska dhaaf salaadee caqiidadii ka weynayd baan waxbaba ka haynba su-aal aan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaar keebal ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin baa iska weydiiyey wuxuu yidhi dee adeer iyo waxbaa la sheegayay buu yidhi adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayay bu halkaasay ka maraysay ninkii waa la fariistay muddaan la hadlayay anigoo weliba aada u taahursan oo aada u yaaban oo aan isleeyahay midna adeen in soomaali ah ma saa ma noqdeen haddaan aragday indhahigaama ku arkayba waaba la fadhiyaaba markaa nin badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan nebigu wuxuu yahay sala allahu calayhi wasalam aakhiran weydiiyey ma yaqaano aakhira waan maqlaa buu yidhi aakhira allahu cadaabi waan maqlaa laakiin waxay tahayba garan maa in dadka dib loo soo nooleynayo ma uusan maqal wax u sheegayba ma jiro markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo u nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno wuxuu yidhi anigu horta geel baan raadinayay iga lumay waxaanse ogaaday buu yidhi inaan anigu lunsanahay wallahi saas wey anaa lunsan anaa israadinaya geelaas un maaha kud hadila buu yidhi kud horta soo cudur la yaqaan maaha yaa kud hadila buu yidhi dib dambana u raadin maayo inta soo hadhayna allah allahyo oo hadda sidaa aada sheegayso naarun ma galeen haddaan sidaa ku dhinto wallahi inaanan dib u dhaqaaqayn waa idin raacaya jamaaca alloo alla itusay baa tihiina waa idin raa halkaasaan idinka raacay bal ka warraba ninka iyo su isku bedelay iyo qalbigiisa wanaagsan iyo dareenka uu dareemay in wax weyn ka maqan yahay annagii baa talan ugu soo baxsatay war ninkan ma kaxaynaa haddaba waa la isweydiiyo waxaa la yidhi dee dad wadankaga u dhashayna way nala socdaanoo nidaamka yaqaana war waxaa la yidhi haddaanu kaxayno waxaa la odhanayaa jamaacad dadka geela rag ka kaxaysaa timide war ha naga daba yimaadee war waxaad yeelaysaa horta bal geelii raadsaanana waa kuu ducaynayna waa helaysaa intaad reerkii ku hoyato berita nagaga damaymow ama saa damatii kuu suurtowda berbera nagaga damaymow oo annaga haddaadna weydo waxba daruuri ma ahe meesha kugu dhow iyo markaska kugu dhow iyo masjid kugu dhow tag oo diinta ka baro tii baanu ku kala tagnay oo ballan adag ah oo uu yidhi waa yahay isagu wuxuuba doonayey war ha i reebina waan idin raacayaa geelaa meeshuu doona ha ka dhacay kud hadile dooni maaye waan idin raacayaa adeeru balse ha yeelina waxaad yeeli geelaas raadso cidna uga soo tag adigoo isa soo diyaariyey jamaacada ka daba imow tii baanu ku kala tagnayo anagu maalintii ku xigtay ba waa berbera markaa laga dhoofi jiray oo diyaaraddu ay ka bixi jirtay maalintii ku xigtay ba waa halkaasaanu ka dhoofnayo waxay xaqiiqatan ahayd yacni fursa saciida oo aan afar bilood in ku dhow baan joognay oo waddanka u kala gooshnay oon ilaa boosaasaan gaarnay waa ka soo noqonay laascaanood baan soo marray laascaanood naftirkeeda waa may dadku ma yaqaanaan baabkan lama garanayaan sida aada u fadhidaan bay u fadhiyaan hadhow marka la yidhaha tashkiil iyo khuruuj fi sabiilillah garan maayaanba nin duqow xirsi la yidhaha baa naga soo raacay raxmatullah calayhi waa dhintay oo isna sidaas oo kale baadiyaha ka yimid
dadka ahla baadiyaha ilaahay wuu tilmaamay inay jafo iyo aday ku jiro, in badan oo mu'miniin oo saalixiinna ilaahay waa sheegay, al-acraab ashaddu kufran wa nifaaqa واجدر ان لا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الاعراب من يؤمن بالله واليوم الاخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول مركي الهي ان اولي ايغا ددك كود قلبي وناغشن ايغا ددك كود فيعل ايغا ددك ودين دوقا سي شو او هاغاغي او او وناغسنادي او ريريه سي او دن ودا اسبدلين واد يابايسا مركي دمب توفيق الله لنا وفجيو دعوذا إن كوذا تذلو إلهي أن وافجيو إن أهنو فهمنو كلام رب العالمين الدعوة إلى الله إلى عظمة الله إلى كبرياء الله إلى نعم الله آياته هدى حنس لها دول مرتد اختقاء النسوكو بي آياتها إلهي أكهر ليو نبي صلى الله عليه وسلم معاناة كيسا هي لفاتذو كلكل مي دعوذا iyo maanta inaan anagu muslimiin noqono oo nu diinta ilaahay ku faraxsanaano oo nu salaadda si nabad ah ku tukanno oo nu cibaadadeena si wanaagsan ku gudanno oo nu quraankeena iyo dhikrigeena ku jirno